kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono fatahaadda uu ku sameeyay webiga Shabeelle magaalada Beledweyne xarunta gobol Kiiraan. Barnaamijka waxaa halkan idinku soo jeedin doona aniga oo Maxamed Tawane Ciil oo Maxamed Daacada. Deegaanno fara badan ayuu ku fatahay webiga Shabeelle oo dhexmara magaalada Beledweyne, waxaana ka barakacay ku dhawaad 25,000 qof, waxaana ilaa iminka ku go'doonsan xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ku dhawaad 10,000 qof. Nolosha caruur iyo qoysas fara badan ayaa ciriiri soo galay, waxaana u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle ee duulaadka magaalada Beledweyne. Afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayuu si wadajir ah webiga u saameeyay isla markaana ugu fatahay. Waxaana ciriiri soo galay isku socodka dadweynaha iyo sidoo kale gawaarida isaga kale goos u jirtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Gawaarida ciidamada midowga Afrika AMISOM oo inta badan dadka soo daabulayay ayaa hakad ku yimid kadib markii uu buundooyin hor leh oo jaray webiga Shabeelle. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobol Kiiraan ayaa ka warramaya xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyay magaalada Beledweyne. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin sallallahu calaa nabiyyina maxamed wa calaa aalihi wasaxbihi wasallam bacda. Meesha daandu waa xaruntii degmada, xaruntii degmada iyo xaruntii gobolka oo saaki biyo meelahan kasoo fakaday ay soo gaareen. Marka haddii xarumihii biyihii soo fakaday aysan yihiin, meelaha kaleo shacabka degan waa kasii daran tahay. Marka insha allah maamulka gobol Kiiraan maxaa ugu qorshaysanay? Maamulka gobol Kiiraan oo gudoomiyaha maamulka gobolka ugu horeeya waxaa ugu qorshaysan in dadka laga bixiyo magaalada wixii meelihiisaan oo kale oo biyaha ay soo fakadeen inaan ka bixino. meel cayimana waa sameyn oo ceel Jaalle la geeyo, ceel Jaalle lasugu tago. Inkastoo shiirkan ay meelo badan ay jiraan, dadka waa soo tirkoobnay meelaha ay dadka ku carreen. Waxaa ka mid ah ceel Jaalle loo aad loogu qaxay, shiirkan ayaa ka mid ah, dheri oo meel yiraahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meesha Nuuriid oo dadkii Leebo meelahaas kasoo carray ay degeen, Sigaaloo makana dadaa aaday. Marka dadkii dadna ayaga isku barakacay xaafadaha dhexdooda, dadna waxay u barakaceen meelahaasay u barakaceen. Marka hadda waxaan oo qorshaysan maanta haddii Ilaah yiraahdo meelihii ay dadka degeen inaan tagno, baahidii guud ahaan aan ogaano baahidooda, sida bacahoo kale ay u baahan yihiin, sida yacni ay u baahan yihiin biyo nadiif ah, sida ay u baahan yihiin daawooyin iyo xagga gargaarkaba. Iyadii waa saragnay, waxay naga codsadeen in tiro go-an inayna soo gudbiyaan, tiro sac inayna soo aan u gudbina inaga codsadeen. Hadda muhiimaddeen hadda waxay tahay sidee dadka meelihii uu kasoo fakaday biyaha looga bixiyaa oo loo samatay. Ilaa haddana waxaan qiraynaa wax dhaawacna inaysan dhicin oo biyaha geysanin, dhimashana aysan dhicin aan qiraynaa. Haddana waxaan ku dadaalaynaa bacdallaahi subxana watacala, ilaha wax badbaadin kara kadib inaysan dhibaatadaas oo kale aysan dhicin oo dadka loo gurmado. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida diyaar ah oo baabuurta waaweyn diyaar, haddii barakamal ay gaarto baabuurta dadka lagu daadgureeyo, wax walba waa diyaarinay, amnigii waa diyaarinay. Hay-adaha samafalkan waxaa loogu sugaa inay gargaar degdeg la yimaadaan. Dowladda dhexe marka waxaan leenahay, dowladda dhexe waxaan leenahay marka waa ujeedin xaaladda gobol Kiiraan ku sugan yahay, gaar ahaan degmada Beledweyne. Doorka dowladda waa u baahannahay, doorka hay-adaha safarka guud ahaan waa u baahannahay, dowladaha antiriskana doorkooda waa u baahannahay, ganacsatada doorkooda waa u baahannahay, qurbajoogta doorkooda waa u baahannahay, xildhibaanada federaalka ee Hiiraan ka soo jeeda iyo kuwa Hir Shabeelleba ayagana waa loo baahan yahay. Aan iskaashano, wax dhibaato ama jiraan, barwaaqaan ku jirnaa, biyaha waa barwaaqo. Laakiin meelaha aan isleenahay xoogo ay ama dadka ay dhibaato ka soo gaartay inaan samata bixina loo baahanya bacdallahi subxana watacaala aada uma. afarta xaafadood waa galeen, khaasatan waxaan joognaa anaga Beledweyne doon subaglaan joognaa, biyihii fasaadku waanu soo galeen, waxaan u baahan nahay
معناها مامك وانو كنن جوانا إيو معناها وحقبت وانو كنن حتى أنو حاوصي بانا يولي بيه واسو بتو هايان قرب قركي معناها لغا حيرا غركا كلاوسي بتو هايان وحانو بانا هاينا قعناها نول سيقبتو ومامك أز معناها قعناها لسيقبتو بريو إيما درها سيقبنا وحكم رموها عفد بوندوين إلا طبان ميلوت واكف حواكب حصدين aya marka 14 meel oo sheegtay imisi meel aya la xiray marka mise 4 ya 14 meel 14 waa jawaan waagilini hadaan maamulka aan la joogo wax qabad ilaaha laga hela laakiin waa aad iyo aad ay noo soo gurmadeen wax qabad waa helnay hadaan asaad ugu cabaneyna biyaha oo ki maadin wiig anoo wax ay suwayt ku noqon xafada gobolkiira dhalinyarada ku nool gaar ahaan dhalinyarada ku nool gobolkiira ee xafada hawlaad asaad ugu cabaneyna in maamulka iyo dowlad goboleed Kirshabeelle ay meelaha ay biibaxada iyo kii ay soo baxday ay maadaan oo jawaan iyo balaay ay soo qaataan oo warbixin been ay meesha ku duuban waxa asaad ugu cabaneyna boqolkii boqol anaga aan jecelnayn mar walba aan doonayna in wax dhab ah loo qabto oo si daacad ah biyaha loo shaqeeyo waayo anaga 4 saaxiibeenkii ilaa maalin la soo jeedinay biyaha ku dhufarna marka waxa jecelnayn in si daacad ah loo shaqeeyo ma ahan in 1000 jawaan ama 100 jawaan oo hadatan biyaha u qaadan in loo keen oo niil la waxaan la qabtayna la maahan hay imisa meel oo wabi ka soo fatahay ayaa xitaa waxaan xirni ilaa ay ku dhawaad 5 meel 3 meel warar sheegay masuuliyiin dhays arkay ilaa 3 meel oo xirni warkaas ma aan wax jir ilaa 3 meel 4 meel 5 meel oo meelaha ugu halisan ah xirni waayo waxaan jecelahay anaga maamulka nool gobolka Hiiraan gaar ahaan dadka madaxda ilaa madaxa waxaan rabnaa in si saad aan la qabtaan ay imaadaan nala shaqeeyaan bi xirka oo anaga awood in la qabtaan ma aha in jawaano suuntay nool keeno oo nala waxaan il qabti waxaan il caawi waxaan ii sameeyeen in nala ma aha ayadiga caawina marka bi xireenta shanta meel aad sheegtay in xirteen waxa siga caawinay dadka ku nool deegaanka kumanaan qof oo ku barakacay xaafada Ceel Jaale ee duuladka magaalada Baladweyne ayaa noloshooda u yahay mid xariiri soo galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo soo gaaray magaalada Baladweyne ayaa sheegay in dawladdiisu ay wax ka qaban doonto baralkacayaashii sidoo kale fatahada wabiga Shabeelle hadalka madaxweynaha uu badnaa ballanqaad ayaa sheegay inuu gurmad lala soo gaari doono magaalada Baladweyne dibadda aad ku jirtaan oo ay keentay musiibada dabiiciga ah aan ugu yeelay musiibada qaran oo runtii kulliga dalka xanuujisay waan ka dhahay dadka ku dhaafaya maanta inay barnaanka degan yihiin kan laga soo qaxay magaaladii weyneed ee Baladweyne laga soo qaxay oo ay kulli biyo fadhiyaan oo weliba qaar dad ay weli ku boodaysan yihiin oo la raadinayo sidii loogu gali lahaa alxamdulilah waxaa lama sheegin wacyasa waajigan waxaan idin cadeynaya oo aan idinla wadaagaya inaan abuurnay aan sameynay magacaawnay guddii heer qara oo musiibo oo uu hogaaminayo wasaaradda kuxigeenka maxaa yeelay musiibadan waa musiibo guddii aad iyo aad u culus oo aan doonayno inaan ugu yeerno dowladda keligeed ma aha ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan iyo beesha caalamka annaga qaybta loola soo aadan oo dowladda dhahaa horta federaalka ah waxaan qaadanaynaa qayb aad iyo aad u weyn oo qayb leh dadkeena dhacaa dadka hadda qaadanayna in sha Allah Allah ilaahay waxaan la soo gaarayna gargaar degdeg ah uu ilaahay ilaahay waan jeclahay inaan imaado Baladweyne Baladweyne iyo Hiiraan iyo Shabeelle inaan imaado iyadoo saan ka wanaagsan tahay oo aan magaalo u maro oo aan dadka arko oo aan qiimeeyo xaaladaha dadku ku jiraan laakiin haddii wax walba waa xikmad Ilaahay iyo xukun Ilaahay ina maanta halkan imaado dhibkaada inala wadaago insha allah dadkaa ilaahdo markaa labado dhibkaas buu noqonaynaa dadkaas waaleen oo badaanka degan oo dhibbaa ka mid tihiin oo guryo fiican degenaa oo dowla haystay oo maanta laga yaabo wax walba ay haysteen noloshooda inay baabaaday inaan gacan ka siino waxaa loogu yaabooyinaa muhiimadiisa waxay tahay musiibooyinkan oo kale oo soo noqda qoraya in aan ahay waqaabkii aan uga hortagi lahay marna biyo waafatahaan marna biyo la'aan ayaa dhacda taasna waxaa keentay inta badan
dadka ku geeriyooday fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa kor u dhaafay ilaa 10 ruux waxaana dadka ay ku dhaawacmeen loo qaaday qayb ka mid ah isbitaalada ku yaala deegaanka Ceel Jaale soo daabulida dadka gawaarada ciidamada midowga Afrika Amison gaar ahaan ku dowladda Djibouti ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne u mahadceliyeen isla markaana ay sheegeen in ay garab weyn ka qaateen soo daabulitaankii dadkii ku dhibaateysnaa magaalada Beledweyne waxaana imika jira dad ku go'doonsan xaafadaha kamid magaalada Beledweyne mid kamid saraakiisha ciidanka midowga Afrika Amison gaar ahaan ku dowladda Djibouti ayaa sheegay in ay soo daabuleen ku dhawaad 6000 qof daawadayaal guud ahaan inta ayan ku soo afmeeraya barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegaynay saameynta fatahaadda gubiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne barnaamijku waxa halkan ka soo jeedinayay anigoo Maxamed Toone Ciilaa Maxamed Daacad intaan kulmiino barnaamijkan barnaamij nimid sida ay nabadgelyo.